sambar meelaha sanahayd ayay jecelahay een waxaan filayaa in ay ku soo baxday sida xamxam soo sheegay saxsan een qolo reer Soomaaliland oo gobolka Sineeg aan ilaah ku wadaa fawaayadadu waa lahayd oo loorin jiray galbeed waa la xoreeyey waxa ku jirtay hees had iyo goor lay docaana oo sadastay loog yaal badan heesta waxa ku jirta oo beel Sineeg iyo ku surmiday siraar gudan saadaalinayso dalhalku ku simayo sugayaan inuu een markaa waa lagugu qoonsada saan maqlay een heestan qiimaha badan leh imika halkan aynu doonayno koobna dhaqan waxaan maqlay inaad xaal u siisay arrinka maxaa ka jira xasanow si aad sheegtay horta heestu dareenka kusoo baxday dareenkaa heesta horeysay leehay waxaanay yaro qoonsadeen maha heesanay beeskii hagsagal gaxday roob subax sayrma weyda soo guray waaguna ku sala kacay sarjoog nin dheerkii xadceeduna soo gootiyey soo muhayn ahiwaanka nuurkuna sugad oo waqar sintadaad iyo guulaama socotiyo kala socday dhinicdii oo midab sibaaq iyo cabdaan wada siraatiya maduu sugulalaas xiga saddexdaa miduu yahay qof uudayo kala garan oo beer sanaag iyo ku sumiday saraar guda saadaalinaysoo bal halku ku simaayo sugayaan inuu helo halkaasi bay yidhahdeen saylana wuxuu ka dhigay barbaraaqo annagana weji u gacanta noo saaray bay ilaashay ramin meesha ku jira hadaba maxamedow xasanow guga ruha waxa u wanaagsan bay yidhahdeen xagga saadaasha amba sidii da aynu ilaahay uga baran inuu galbeed inuu galbeed ruxto maamaaba waxaan maxasan dadigo dikule dhaqanka aad iga yaqaana in maqli jiray markay ta galbeed lula taabato berina u daalooyin jiray waxa kaloo yana jirta oo lagu hees jiray gucurtay oon galbeed ka horreeyay gara waa makaa galay tiyo caan kaa tahay ayaa anugu haddana aadu saadaashaydii aan galbeed irka bari ka socday kolkaa sayli beedkana waxaa ka koowan beed in meel sheegay ma aha isagal gaxday had iyo gora gaxna waxaan u naqaanaha sidee gaxday aan bacir ahaata aanba xoolo ahaan la lisin ahaa ayaan u naqaanaha isagal gaxday roob subax sayr ma weyda soo bira marka laleeyahayna inaad cirba ka warin baa halkaa garay had iyo gorna waxaa la yahaa guga iyo jiraarka biyihiisa waxa kala socaa sayr ma weydo waa tageeda loogu heeso sayr ma weydiiye sagaalaha dir waanu kugu siin haddaad seegtala waanu kaa socon anigu haddaba sii caynkaas aqoontiga aqoontigaas wuu ka dhacay hase yeeshee dhowr goorra muxuu ahaa gogol waan isku inimi qodayaa haddana dadkii waan gaari kari waa wada qaci kari waan iyadoo taas jirto ayaa nin la yidhaahdo maxamuud xudayd maxamuud ismaaciil xudayd maxamuud ismaaciil xudayd ayaa yidhi heesta la yahaa sayla waan ku hinaasay dabeeto qola dhalinyaraha ii sheegtay waxaan yidhi bay war ninkaa dhaqanka waan ku xamanaay maaskadiis marka wuxuu loogu jawaabay yidhahday kelmad kaluu ka hadlalo kelmadda dhaada la yidhaahdo waa taxad iyo goorale xarafteena qaafee laga qaado waa run kelmaddaa waan soo dhameeyo kama hadli karo anigana siiba laygu sheegay markaa run ahaantii waxaa sawaa dhalinyarakay ku sabay cishadii dambe anagoo halka ka tagno aan maxabas joogno ayuu laftiisi caynkii igu yiri ouli heesaa ku hinaasay iyadoo mid ana waxaan ku qabanaya cajarad tan aan sameeyana aan ku dabaqabanaya markaasani maxaa uga jeedaa dadkaynu dhaqanka barinaa bay guri kow kelmadda aan anigu kow marka ugu hore xaasinayo kelmadda taada la yidhaho ayee oo dadka af soomaaliga yaqaana sida hadaawo qalay ilaahay baalka u jijibaaray aanu kun iyo labada gaarsiin karo ereyadeeda marku wax konton bayd ah kontan ereya yiri waan ku koobay kelmaddaas horta kow xaasinay marka labaad baridda waxa weeye waax dan oo fankayga ka mid ah haddaan waa wax dhamaan ayaa iga maqnaanaysa waan garsay sidaa darteed waxaan in kastoo dhowr goor gogol ku garheshay haddana walaalkaa inaad xaal iska siisaa ma xuma meeshii ku jirta oo aydaan kala fogaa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 a
قال أي كدودو دول بري كتير صدي يد نعمهيجا مرة در الرباحيو ميرالة دغايو بدودة هدنا نبي اللي لده أبحيو دان نجيو كون كدي ما ينا أبطة كتري مبكلن الدبو جاي تركت عمودنا كنت دي أقدن ليو القليل دي شامها دعالي دو تيبتو رحا سها دوبي داليو شندرها دواغيات دور نوعو إيانا تكتي مغشك أشخ أو تران دلان سو كاشره كتير ديو حفر رأي سيداري داي
xidid keedii dhul yaray ka dalqaday biyaha iyo ubaxo dhammayso dambalaha casaysiyo naadu isku dheeliday qoldhooduna kala dhacay dareemaduna dhuuxiyo kala dhelin caleyntii iyo dhubkitii xududa oo geeda dhayla ah laga dhowro socodko marka aad dhaqaaqdaba coso dhaxa hawro dhiidhida ku seexdiyo rays iyo qadaaciyo dhac caleymi leh waxaaga dhamayso manuxuni dhurduhu weli oogada ku dhiibshiyo dhiyixiyo maraagiyo dhiitaca mabooliyo dimbiriil galooliyo budac dhamasta leego dhaameed udgoonlihii beega isisaartoo dhirta geedba dhalankii beehiisu buuxsamay marankuna dhexda u galay saarkuna ku dharirsaday ogob iyo dheentiyo dhafaruur bislaatiyo gumashaa isdhila iyo himid sida hunquriyo dhubuq dhuunta kuu maraysiyo dhedig iyo madheerkuna koobaan dul dhidiidoo malab yaroo dhibcaya ka soo dhigirtis dhigirtif leeyiyo midho dhiina bixiye oon ciidu dhegad iyo dhowamada u hayno darka ka hadlayni oon dhuug wareensiyo lagu arag dhiriiqo shiraalkii lagu dhixin udubkuna ku dhixin weli mar habeenku dhaxan wadan qaraarkiina kululayn dhexdhexaada wadu tahay undhac iyo duulaan dhowr bahal lahayno feeraha isdhinacyaal dhaabadoodu nabad tahay maalkiina ugu dhalay oo dhiilo waaweyn dhanaan iyo dhigtiyo ceeru goni loogu kala dhigay oo dhoo reydii iyo dabadhoonkii geer iyo daydiiday turay oo dhaani badiso nirga dhayla socon loo yaanay dhiman daraaddeed qaar loogu dhuufo dheeraaday kuliskii edagga u dhex jiibtay ku dul dhacatay godol dhiiqeen dabeetadu oo dhaqasho doobloo sanadkiisa dhowrto dhididkii hablaha iyo ka fogaaday dhaantada isagoo dhadhabid naceeb dhaqda gorof saatuu ka soo buuxshay dhaameed oo uba dallaano sambarkii lafta u dhacay dhuxulaha ka daadsho iyaguna dhadhamin lihi dhingad lagu qaato dhama dhama waalidkood yihi oo rimi dhaweyso dhaystii la socon loo dheega xadhay uu furow dhumatadu qarsoontiyo dhaqayaha la kala garan oo barqab dhibilo malaha bil iyo dheeraad weli dhuun cunino dhexdu qabasho leeg tahay korimada dhufaan iyo dhowr qaalidii iyo ka dhex saaray geeni uu micida dhaaliyo doolays mariyuu dhiilaaday garowi uu doobta dhiibta leh dhowr goor garaacuu hakaadiina daba dhigay dhiribkiina loosuray galoof xayl ku dhigaadoo markii aw dhulka u ridi afartiisa dhaadheer daallaha ka dhaafsho dhinacyee markay tidhi ku dhirbaahay jeeniga oo meelo dhiga jeex iyo gawla lagu dhigay dhacanta looga qaado oo madigooda loo dhigay oo nugulka dhaadan waa dhiin loodeenee kasalaala keento intuu dhoobi sara kacay loo yare xaydo oo wayla dhuubaan dhogortoodu noqotiyo dheregboodka waxaruhu dad hoosay isbaxya ah oo dhowr gamaano kore ay ku dhiisiyo degan lagu xanuujiyo dhul dareer ka keento afka loogu dhaabiyo dhacsi iyo rogaal geli dhoodida ka muuqda oo dhaata iyo sacaf dhallinyaradu dayni dhalatay cadceeduna godka ay ku dhowdo darabkii arooriyo intaan deerku sara kicin isdhex taagtay mina subax dhugashada sideeda dhaayaha ku eegaa adigana dhabdoogi dhudi kubab dhammaystay dhex yar dhabanna hoobaan dhabeel gaari dhaqashale adigaa dheg iyo quro rabbi kuu dhameeyo intaa dumarka dheer tahay dhulka aad ku aragtiyo dhaqan hooye weeyaan halkaasi xasan oo ku biyashubataan umanlaya xasan